maanta waxaan idin haynaa warbixin la yaab leh oo ku aadan dhirta ay daanyaradu isku daweeyaan iyo sidoo kale faa'iidada ay leedahay oo la ogaaday kadib cilmi baaris la sameeyay. daanyarkan nooca loo yaqaano Japanese ee duurjoogta ah waxay cunaan dhirta ka hortagta bakteeriyada iyo sidoo kale xanuunada kale sida ay sheegeen saynisyahanada. waxay baaris ku sameeyeen xayawaanada ku nool kaymaha dalka Uganda, gaar ahaan kuwa dhaawaca soo gaara iyo kuwa xanuunsanaya in ay dhirta isku daweeyaan iyo in kale. marka xayawaanku dhaawacmo oo uu kaynta u raadsado wax gaar ah oo uu cuno, cilmi-baarayaashu waxay soo ururiyeen dhirta uu xayawaankan cuno kadibna baaris ayay ku sameeyeen. inta badan dhirta la baaray waxay noqdeen kuwa leh maadooyin ka hortaga bakteeriyada. saynisyahanada oo natiijada baaritaankooda ku daabacay wargeyska la yiraahdo Blues One waxa ay rumaysan yihiin in daayarkan uu xitaa ka caawin karo raadinta daaweyn kale oo cusub. ma baari karno noolo kasta oo ku nool kaymaha, ayay tiri Dr. Eldia Berman oo ka tirsan jaamacadda Oxford. marka waxaa noo diidaya in aan baarno nooc dhireed ee ay raadinayaan daanyarkan loo yaqaano Japanese ee ku nool gudaha dalka Uganda, ayay tiri. 4 sano ee la soo dhaafay, doctoradan waxa ay muddo bilooyin ah ay si taxaddar leh ula socotay xaaladda daanyaradan duurjoogta ah ee ku nool kaynta la yiraahdo Bundogo Central Forest Reserve ee ku taala dalka Uganda. iyada iyo saaxiibadeeda shaqada waxay si gaar ah isha ugu hayeen dhirta uu sida gaarka ah u cuno daanyarkan dhaawaca ah ama midka xanuunsanaya, dhirtaas oo ah kuwa aysan horey u cuni jirin marka ay caafimaad qabeen. waxaan baaritaan ku sameynay habdhaqanka iyo sidoo kale tuhunka ah in laga yaabo in dhirtan dawo tahay iyo in kale, ayay tiri doctorisadan. waxay arkeen mid ka mid ah xayawaanadaasi oo dhuutanaya isla markaana raadinaya geedka loo yaqaano Femes ee ka baxa ama laga helo kaymaha dalka Uganda. cilmi-baarayaashu waxay sidoo kale ay ururiyeen oo ay falanqeeyeen geedka nooca la yiraahdo Cristella, kaas oo isna leh maado yareynaysa xanuunka. guud ahaan baarayaashu waxay soo ururiyeen 17 natiijooyin oo laga sameeyay 13 geed oo kala duwan, waxaana loo diray Dr. Fabian Isjolis oo ka howlgasha jaamacad ku taala dalka Jarmalka. baristan waxaa lagu ogaaday in ku dhawaad 90% ee dhirtaas ay leedahay maado ka hortagta bakteeriyada isla markaana ay yareeyaan xanuunada. ma uusan isticmaalin gacanta si uu lugeeyo, waa uu dhibtanayay, ayay tiri, iyadoo inta kale ee kooxdan ee xayawaanada ay ag fadhiyeen oo ay wax cunayeen. daanyarka dhaawaca ayaa dhutanayay isagoo raadinayay dhir, wuxuu ahaa kan kaliya ee raadinayay isla markaana cunayay dhirtaas. baariyaasha ayaa dhirtaas soo qaaday oo baaritaan ku sameeyay. waa dhir lagu magacaabo Cristella, taasoo la ogaaday inay tahay qalajiye aad u xoogan. guud ahaan baariyaashu ayaa ururiyay 17 nooc oo 13 dhir kala duwan laga soo qaaday, waxayna u direen in ay baarto doctorisadan oo ka howlgasha jaamacad ku taala dalka Jarmalka. waxay natiijadu sheegtay in ku dhawaad 90% dhirtaasi ay bakteeriyada ka hortagaan, halka 3 meeloodna ay leedahay maadooyin dabiici ah oo qalajiya, taasoo micnaheedu yahay in ay yareyn karaan xanuunka isla markaana ay bogsashadu wax weyn ka taraan. dhammaan daanyarada dhaawaca iyo kuwa xanuunsanaya ee lagu sheegay daraasadan ayaa si buuxda u caafimaaday, iyadoo doctorisadana ay ku faraxsanayd. kii cunayay dhirta ayaa isticmaalayay mar kale gacantiisa maalmihii yaraa ee xigay, ayay tiri. dabcan ma caddayn karno 100% in kiiskan ay yihiin natiijada tooska ah ee ka dhalatay cunidan khayraadkan, ayay u sheegtay BBC-da, balse waxa ay diiradda saartay aqoonta caafimaad ee laga dhaxlay ee ku wargelidda dhirtan kale ee laga helo kaymaha dalka Uganda. si walba ha noqotee, daanyarka ayaa waxa uu ka mid yahay xayawaanada shabaha caqli ahaan marka loo fiiriyo dhanka bini'aadamka. haddii tusaale u soo qaadano, wiil u dhashay dalka Malaysia ayaa sheegay in telefoonkiisa gacanta oo maalmo ka maqnaa uu ku arkay sawirada iyo sidoo kale muuqaalo daanyaro oo uusan ogeyn cidda qaaday ama duubtay. muuqaal ka mid ah kuwa lagu duubay telefoonka wiilkan oo maalmo ka maqnaa ayaa muujinaya daanyar isku daya in uu cuno telefoonka, arrintaas oo si weyn looga baahiyay baraha bulshada ay ku wada xiriirto kadib markii
markii wiilkan uu soo dhigay bartiisa Twitterka. wiilkan oo ah arday ayaa sheegay in markii hore uu moodayay in isagoo hurda telefoonkiisa laga xaday balse weli ma cadda sida dhabta ah ee telefoonkaasi uu lumay. wiilkan oo 20 sano jir ah ayaa BBC-da u sheegay in abaarihii 11 subaxnimo ee Sabtida markii uu hurdada ka soo toosay uu ogaaday in telefoonkiisa gacanta uu maqan yahay. ma jirin wax muujinaya in gurigeyga loo soo dhacay. waxa kaliya ee maskaxdeeda ku soo dhacay ayaa ahaa in waxani ay yihiin sixir, ayuu yiri ardaygan dhiganayay fasalka ugu dambeeya ee cilmiga kombiyuutarka. dhowr saacadood kadib muuqaal lala wadaagay BBC-da ayaa muujinayay daanyeer isku daya inuu cuno telefoonka. muuqaalkan ayaa lagu dhex arkayay daanyeerkan oo kaamirada telefoonka hoos u fiirinaya oo dhabarkiisuna ay ka muuqdaan calaamado iyo shaqar koox shimbiryaala. waxaa sidoo kale telefoonka lagu arkay sawirro badan oo daanyeera ah kuwaas oo geedo iyo caleemo kale oo telefoonka lagu duubayay. wiilkan waxa uu sheegay in ilaa galabnimadii Axadda uu waayay meel uu raaco telefoonkiisa balse markii dambe aabihii ayaa arkay daanyeer taagan banaanka gurigooda. odaygii ayaa wacay telefoonka wiilkiisa wuxuuna durbadiiba maqlay dhawaqa ama dhicitaanka telefoonka oo ka yeeriya hawdka oo ah meel dhowr tallaabo ka dambeysa daanyeerka dambe ee gurigooda. kadibna waxa uu arkay telefoonkii oo dhoobo miirana isla markaana ku dhex jira caleen. adeerkii ayaa ku kaftamayay inay suuragal tahay in sawirka tuuga xaday laga helo telefoonka gudihiisa. sidaa awgeedna markii uu tiriyay waxa uu toos u abaaray keedka sawirada halka oo uu ku arkay sawirro badan oo daanyeera. ardaygan ayaa BBC-da u sheegay in kastoo meelaha kale ee adduunka ee daanyeerku ay ku nool yihiin magaalooyinka gudahooda iyo sidoo kale agagaarkooda ay dhacdo in daanyeerku ay dadka alaaba ka xadaan. sidaasi oo ay tahayna waxa uu sheegay in hore aysan halkan ugu dhicin in daanyeer uu wax ka xado dadka degan xaafadooda. waxa uu tuhunsan yahay in daanyeerku uu guriga ka soo galay daaqada qolka jiifka ee walaalkiis oo xilligaasi furnaa. waa wax aad arki karaysid hal mar qarnigiiba, ayuu ku soo qoray bartiisa Twitterka. qoraalkaas oo aad looga baahiyay baraha bulshada ay ku wada xiriirto isla markaana ay sii faafiyeen warbaahinno badan oo maxalli ah.